Wahan le yai hambalio, hambalio, hambalio. Hel de wan so do wu. Wakti an kuba hanaina timidei. Om badana wugu kawai. Harad badana jirei. Wai skasso bilen kofki shaksi ga hai e kuha bonai hilibanka. Wan uha balienina. Wau dalate laka wan wau wada dalate. Hilibank waxa ku sugaya wada aad u dheer waxa ku sugaya galcad kaliya ku sugumeysa xar dheer ku sugumeysa xilibaan aan noqoto tahay bulshadaas dhan baarta inuu ku hoggaamiyo adigu hoggaamiso adigoo kaashanaya labada senator ee labada dhinac ka fadhiya nasiib aad u yeelatay dadkii ku soo baxay noqotay waxaan ka rajaynaynaa in aad hadda wixii ka dambeeyo waxaan u jeesanay dhinacii horumarka in aad noo garab gasho xilwanaada kale oo halkan ka soo baxayna aad aruuriso aad nagala shaqeyso horumarka ee galmudug marka xilibaan soo dhawow nin dhalinyarada tahay anaga dhalinyaradaana si qaas ah aan runtii ugu faraxsanahay waa jiclaaleen quraasta hartay inta badan dhalinyarada isku soo wada baxaan waa jiclaaleen marka soo dhawow ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow ergadana runtii waa maasantihiin hanbaliyan ku leenahay yasiin waa ku faraxsanahay runtii inaa tahay xubin kamid ah golaha shacabka waxaan dareensanahay qodobka labaad yasiin kursiga loo doortay maxaa la yiraahdaa baarlamaanka ka hor wuxuu hayay xil xilalka dowladda qofba meeluu ka joogaa ergadeenna qiimaha badan aada u mahadsantihiin codkiinni ma qasaarin taariikhdu galay nin maaragtay istaahilaad aad doorateen waxaan leeyahay allah ajir idin ka siiyo waa idin kaga mahadcelinaynaa abaalkaasna waa idin hay doonaa weligiin kuwa hore loo doortay iyo kuwa hadda raba in la doorto inay isku dayaan inay ilaaliyaan ammaanada xaal waxaan hor fadhiyay ergada anigoo weydiisanaya cod caawana iyagoo ila talinayo shaqana ay dirayo iyo aniga u mahad celinayo yaa ilaahna waafajiyey marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay idinka hadiyay na gaarsiiyo inaan annaga intaan ka micno badan kana tayo badan deegaanadeenna xor yihiin inaan ilaahayna ka rajeyno waqti badan aan gelino